شلي طوله سيدي اينو سو جيديناي شركي البابد و خناينه او غلو ياشاي waxay nagu soo qaadanay laba qodob nuxur ahaan markii aanu soo uruunay noobadii qodob annagoo ka dhigayna baaq nabadeed wuxuu u dhigan yahay sidan fadhigii shalay ee golaha guurtiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin waxa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumadu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood sidaynu wada ogsoonahayba guud ahaan gobolkeenan geeska Afrika waxa aafeeyay colaado soo noqnoqday gaar ahaan geyga Soomaalidu degto dhamaanteen waxaynu ka dhareegsanahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo ka dhimay cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iideysto cadaw dana gaar ah oo ku soo dhex dhuunta hadaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqaya labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruud ah iyo in wadahadal lagu dhameeyo wixii tabasha ee jira sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho ee aan wada hadallo waa aan heshiino dhanka kale golaha guurtidu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda heedaha samafalka ee wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho golaha guurtidu isagoo horena u soo jeediyay baaq nabadgelyo barlabaad wuxuu ku celinayaa baaqaasi.